kulan waan wanaagsan waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkan toddobaadlaha oo idinkaga imaada allaba toddobaad walba aad ka daawataan ama marka aad ka dhageysataan telefishinka city uu ku leeyahay xaruntiisa magaalada Jowhar. Barnaamijkan toddobaadlaha allab waxaan ku soo qaadanaa farsamada ayuu ku saabsan yahay barnaamijku waa farsamada ee toddobaadlaha allab waxaan ku soo qaadanaa farsamada qaybaheeda kala dugan. Maanta waxaan barnaamijkan toddobaadlaha ee farsamadan ku soo qaadanaynaa haddii weynaha raali markaa ka noqdo mid ka mid ah farsamayaqaanada xarqaanka ee magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle. Ayaan maanta aan ku soo booqday hoygiisa shaqe ama xaruntiisa shaqe uu ku leeyahay magaalada Jowhar. Isaga ayaa magaciisa markaa idinla wadaaga doonaa ku soo dhawow adigoo daawayaasha markaa isbarayo oo magacaaga ku bilaabaya. Asalaamu calaykum. Bismillah alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Bahda City Somali TV aad iyo aad ayaan idinkugu soo dhaweynayaa inaad na soo booqataan. Sharaf weyn ay noo tahay inaad bulshada soo dhex gashaan. Haddii aan magacayga ku bilaabo, magacaygu waa Maxamed Yuusuf Cabdi, waxaan ka mid ahay dadyooga ka xamaasho kuna shaqeysto farsamada harqaanka magaalo madaxda Hirshabeelle Jowhar, khaasatan suuq weynaha hanti wadaag. Soo dhawaada Bahda City FM. Waad mahadsantahay Maxamed. Barnaamijka waa toddobaadlaha ee farsamada. Maanta waxaan rabnaa inaan farsamadan ilaan qof walba farsamo u garanay, qof walba farsamo u yaqaana. Maanta waxaan rabnaa inaan farsamadan ka wareysano. Farsamadan aad taqaano waqtigaa soo gashay iyo waayahaaga farsamadan oo aad ku jirto bal daawadayaasha u waran. Wariyaheena qaaliga ahow Maxamuud Daacad, waa su-aal aad iyo aad u habboon. Farsamadan waxaan ku jiraa sida aan xisaabanayo ilaa muddo 18 sano. Waxaad u malaysaa inay ka mid tahay qayb noloshayda ah, bal waxaad u malaysaa dadka wax in laga weydiiyo ku habboon inaan ka mid ahay. Sidaad arkaysid, farsamada harqaanka waxyaalo badan aan kaga doorbidnay shaqooyinka kaleento. Waxaad dareemaysaa magaalada aan hadda ku noolnahay ee Hirshabeelle, gaar ahaan magaalo madaxda Jowhar, waxaad dareemaysaa in maxay ahayd maanta fursadooyinkii shaqo ee banaanaa ay aad iyo aad cariiri u noqdeen siyaabo badan iyadoo loo aaneynayo. Tusaale, waxaa loo aaneynaa haddii shaqadii soo baxda xataa Soomaali dhan, inkastoo ay ka midaysan tahay, haddana waxay qaas ku sii tahay magaalada aan hadda ku noolnahay. Shaqooyinkii in laysku siiyo waxaa la dhahay kalaan kaljar aan kalar. Haddii aan hoos u dego, waxaan ula jeedaa in shaqooyinkii lagu qaybinayo qabiil, in lagu qaybinayo jifo, in lagu qaybinayo yaa taqaanaa in wax lagu bixinayo discrimination, in lagu qaybinayo. Marka daacadow, waxaan doorbidnay maadaama aan dhalinyaradii kusoo barbaartay magaalada joogtay ku dhaqaneed aan nahay, inaan samaysano shaqooyin private noo ah oo noo gaar aha, cid aynagu xisaabin karin, xor aan ku nahay, bulshada naaga badbaadiso. Saas awgeed, waxaad dareemaysaa dhalinyarta caqliga u saaxiibka ah waqtigan, nin walba inuu farsamayaqaan noqday asagoo aqoontii la dalkii iyo dadkii wax u qaban karo. Haddana shaqooyin gaar aho maanta uusan bulshada inuu wax ku taramahayna dhibaato ugu geysan karin inuu samaystay. Saas awgeed, waxaan ka mid ahaa dhalinyarooyinka farsamada gaarka ee harqaanka ku shaqeysto ee Hirshabeelle degan, haddana aqoonyahanada ah garashada badan ee waqti badan u soo joogay aan ka midna. Ama farsamadan waxyaalaha kale aan ku doorbidnay waxay ka mid tahay, waxaa ka mid ah inaan nala weydiinaynin waqtiga aan soo galayno, inaan nala weydiinaynin shaqada saacadooyinka aan ku jirayno, xoriyad yarna waan dareennaho macmiisheena iyo anaga le 24 saac iska dawareegno. Waxyaabo badan ama caqabado kaaga imid shaqada intaad haysid ma jiraan? Caqabadooyin daacadu waa su-aal fiican. Caqabadooyin way iska jiraan oo lagama waayo shaqo walba caqabad lagama waayo. Shaqadan waxay gaar la tahay, magacyo badanay leedahay. Harqaan waa la yiraahdaa, waxaa la yiraahdaa sidoo kale inta sharqaan. Waxaad dareemaysaa magacyadaas badan oo loo bixiyeybo inay asbaab u tahay shaqada iyo dhibaatooyinka ay leedahay. Marka haddii aan wax yar kula kaftamo,
daacadu waxaa dareemaysaa maanta waa ku ballamineynaa shaqaan kuu qabanaynaa waqtigaagii anagoo shaqadii ku jirnaad noo imaane waxaad noogu sii daray xoogaa kaylo iyo indhashidasho maxaa goor hore u qabowys bulshada badan oo kale noocnooca oon la shaqaynayno aan waxaan ka bananay dulqaad marka waa caqabadooyinkeeda ugu weyn shaqada waxay tahay in 24 saac bulsho un aan qancino waxaan dhihi karnaa waa dadka keliya oo dulqaad ka leh oo magaalada ku nool ina anagana marka dad baa intay dhar bay keensanayeen waxbaa inta ay keensadaan waa lagu qabanaa leeyahay qofku markuu baxane waxaa arkaysaa hooshiis shaqadiisa in dib iskaga dhigo oo qofkii isagoo calacalaya dhahayo shaqadii maxaa lagu qabobaya bal arrimahaas caqabad ma idinkaga imaan karo miya waa su-aal fiican waa waxyaalahana loogu tuhmo iyo meelaha aan daciifka ka nahay waa dareemi kartaa qof saaki soo toosay una soo baxay inuu ciyaalka hunguri u raadiyo mar alaala markaad shaqo u dhiibatana aad ka tagtay aad tiri shaqadan ii sii qabo waa kuu imaanaa aad xor u tahay inaad iska tagto gurigaaga aado aad xor u tahay inaad usoo laabato isagayna ay ku xiriiraan ciyaal oo maxaa ciyaal yaryar ama reero badan oo isla waqtigaas ka rabo maxay ahayd qutulyoom ka rabo ay ku xiriiraan wuxuu ku qasban yahay inuu wax kale ka kaarteeyo kaartadaas ceebteena maaha waa caadadeenawaa dareemi kartaa weriy maxay ahayd caruurta waqtiga ay yaryar yihiin waxaa la soo waayay iyo wax lama haayo intaba garan maayaan anagana marka waxaan ku qasbannahay macaamiishana inaan ilaalino inaan qancino kan beenta noo sheegaya iyo kananta noo sheegaya intaba inaan isku wadano maxay ahayd isla waqtigaas shaqooyinka soo dhacayaan xoogaa inaan dhexgashano hunguri ka raadino taas waa wax caadadeyna ceebteena maaha haddana sidaasoy tahay waxaan nahay dadka keliya oo u dulqaato bulshada ma kala dugnaashaheeda midkeeda carada badan keeda dulqaadka badan intaba ninka keliya wadi karo wax laga weydiin karo waxaan isdhihi karaa cilmu nafsiga haddii loo baahan yahay dad in laga wareysto haloo yimaada harqaanleyda sidaasaan dhihi karna si fiican ha shaqadan xarqaanimada ama farsamadan qof dulqaad aan lahayn ma wada kare sa ila tahay mayo waxay rabaa in la xaliyo mar walba qof baa arkaya kuu xanaaqaya qof baa xitaa xanaaq muujinaa dharbaaxitna xitaa tuura waxa degnaan ubaahanta marka qofaan degnaan samayn karin hawshaan mawada kara leedahay daacado waa runta shaqadan waxaa asal u ah markaas soo gelay shaqo walba waxay leedahay shuruud waxay leedahay maxay ahayd waxay leedahay haaneed waxay leedahay maxay ahayd schedule iyo waqti ay ku socoto shaqadan sheyga keliya oo ugu muhiimsan barashadeeda iyo farsamadeeda marka laga tago waa dulqaad inaad lahaato sababtoo ah waxaad la kulmaysaa bulsho aad iyo aada u kala dugan kala dhaqankeeda uu kala dugan yahay aad la kulmaysaa mid fiican mid xun intaba waad la kulmaysaa marka waxa ugu weyn oo in badan aan ku celcelinayno waxaan nahay dadka ugu dulqaadka badan waxaan nahay dadka keliya ee bulshada garanaa fursadooyin maxay ahayd mararka qaarkood oo shaqooyinkan ka banaan way iska jirtaa oo maxay ahayd aada iyo aada oo maxay ahayd aan u danayno waxaa ka mid ah fursadooyinka inaan bulshada banaqaano oo bulshada aan aada u barani waqti hadda sida aan hore kuugu sheegayba 18 sanaan shaqadan kusoo jiraa 10 sano khibradeeda inaan leeyahay waa dareemaysaa oo waatanaad maanta igu wareysanayso bulshada kale inta waxaa laga yaababa inaad is-afahmi weysaan marka shaqadan waxaa dhahday subaxdii waxaan soo galahaa dhahday subaxdii horaa soo galaa habeenkii waqtigaad ka baxdiid subaxdii saacadda 10 maa soo gashaa 3 maa soo gashaa 2 maa soo gashaa ees xilliga aad ka baxdid shaqadan daacado horta way kala duwan tahay waqtiga shaqooyinkan lasoo galo magaalada aan joogno hadba dhaqankeeda siduu yahay waawaqtiga ha waqti waa iska roobaad waqti waa iska jebi jiilaal waqti waa iska dhexdhexaad waqtiyadaas oo kala duwan hadba magaalada sida ay shaqada u leedahay farsamadeeda ay ku xiran tahay sida loo danaynayo shaqooyinkeena ay ku xiran tahay hadda waqtiga hadda waxaan ku jirnaa waqtiga hadda aad na wareysanaysa waqti aan u dabaal degayna bishii barakeysneed ee ramadaan aad iyo aada noogu soo dhow wax yar naga xiga insha allah ilaahay caafimaad hanagu gaarsiiyo ummadda soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta oo dhanna ilaahay caafimaad ha ku gaarsiiyo waa bisha ugu shaqo badan bishaas waa unlimit wax malaha waqti lasoo galo iyo waqti laga baxo oo 24 saac oo dhan waa maalin shaqaynoo tahay
خاصة هذا الخالينا بشر ملا أما المهك اللي أنتوا حيكو حرنتها هتبش قوين كسيدة وجيران مركش قوين جيران وأسكسو للمنا محاهد وقت دمبنا وكاب حنا شقد مركش قوين جيرين وأسك سو استريحنا عبارنا وقت هرنا وكاب حنا شقد واح مجرتا مركا ذيك شقد دور صناعة كوجو صوجرتا واح ذيك التوبر سيسي واح صوبرتي arday adiga aad wax soo bartay baladkan ma jiraan inta sano shaqadan aad haysay wax yar ma aha dhowr sano shaqada ay haysaa marka maxamed shaqada inta haysay wax arday aad soo toobartay hadda maal maanta booska aad taaganta iyagana taagan ma jiraan daacadu waa su'aal fiican oo aad iyo aad u haboon wa idin mahad celina bahda city somali tv marka su'aashaada u soo dago sax way jiraan oo shaqooyinkan qaabka anagana lagu soo baray maaha qaab aan jaamacad kaga soo baxnay oo waa tan horik maxay ahayd kaga afeeftay su'aasha hadda i weydiinayso oo maxay waxyaalaha jaamacadaha lagu barto oo Soomaalida ay barato ma kamid ma aha shaqooyinkan hadda aan hayno waa shaqo private oo lagu gudbiyo macalintu macalin macalina ku baraa arday u baraa ardaygiya macalin si noqona macalin kale intu baraa sidaas waa waa jirta meesha aad hadda joogtid hadda waxa wax ku soo bartay maxay ahayd oo haddana ku shaqeysanayo ilaa ay afar arday shan arday goobo kala duwan oo badan waan ku soo shaqeeyo sidaas si la mid ah sida wax la ii baraya ummada wax u baraa sida la soo gaarsiiyo u gaarsiiya anoo dhowraayo bulsho weynta Soomaaliyeed maxay ahayd inay kaga badbaadaan cudurrada hadda jira oo badan tusaale waxaa jira wax dadka hadda ay qabatimeen oo maxay ahayd tusaale dadkii inay dibadda aadayaan oo badda ku dhamaanayaan waxaad dareemaysaa inay ka mid noqonayaan meelo naftooda khatar gelinayo waxaad dareemaysaa in ay baagamundi iska yihiin waxaad dareemaysaa inuu cabto iska noqonayo boqofkii marka laakiin hadduu shaqo haysto ay wax soo galayaan stresskaas dhan uu ka badbaada waxaan meesha fursadaada anuu ka faa'iidaysanayo waxaan si gaar iyo si guud iyo si dadban iyo si muuqato aan aad iyo aad ugu mahadcelinaa macalinkayga sharafta leh macalin yacquub ismaaciil gafe maxay alla khayr badan ha siiyo waa macalinka isoo toogo bari waa reer beledweyne hadda gobolka aan ku shaqeysanayna waa hadda jowhar sida aad hadda dareemayso macalinkaygaas wuxuu iga badbaadiyey inta hadda aan kuu soo sheego dhibaatooyina anagana fursad haddaan u helno dhalinyaro inaan wax barno waan barnaa qaar badanna wax waa barni haddana waa bari doonaa insha allah okay haddaan u soo noqto adiga shaqadan meeqa bil shaqadan meeqa bil aad ku soo bartay ama meeqa sano ma dhihi karna ama bilaha aad ku soo bartay shaqadan ees qofka shaqadan baranayo meeqa bil ama meeqa sano oo uu baran karaa shaqadan hawshan shaqada ee farsamada ee xarqaanimada shaqadan hadda aad arkayst waa lagu kala madax fudud yahay sida waxbarashada camal waa farsamo hadba qofka inta ay maskaxdiisa iyo ay la'eg tahay qabashadiisa ay ku xiran tahay waxaadna aad u dareemaysaa dadka minority-ga inay aad u bartaan shaqadan dadka kalento ma kuma aad uguma fogo oo aad uma bartaan minority-ga aad u barto dadka xoogaa maxay la xusul doobo shaqada marka maskax furnaantaadi ku xiran tahay barashadeeda waxay kaloo ku xiran tahay sida aad adiga ugu hamuun qabto khaasatan marka aniga waqtiga aan baranayo waxay ahayd waqti aan dugsi sare ka baxay xoogaa jaamacad aan bilaabay xoogaa haddana aan shaqooyin yar yaro maxay ahayd hay-adeed aan haystay wixii oo dhan albaabaheeda markay iska soo xirmeen anoon u bartay haddana inay jeebka xoogaa un igu dhacaan in oo shaqalaan aan sii noqday dhacdhacya bartay dhacdhacii anoo bartaa shaqalaan noqday hamuun badana u qabay marka sagaal bilood aan ku bartay gaar ahaan ani markaan kula hadlaa sagaal bilood aan ku bartay sax hadda shaqsiyan hadda hadaan dhaho shaqada ma barna ani meeqa ku baran karaa mas qofka masqaxdiisa haddii masqaxdii dhagax tahay yaa waa barashada way fogaanaysaa daacado waa su'aal fiican mayo waa nin aad u firfircoon bulshada dadka ugu firfircoonaa ku jirtiin haddii aad tihiin bahdiina warbaahineed oo shaqo shaqooyinkeena ka adaga dahaysiinoo bulshadaad u adeegtiin waxaan aaminsannahay inaad xoogaa naaga firfircoon tihiin barashada shaqadan aadna naaga dhowdihiin oo waqti fudud aad ku qaban kartaan adiga shahaada shaqadan waxaad sheegtay dhowr sana ku jirtaa shaqooyin kale ama farsamada ku saabsan ma taqaana marka xarqaankan laga soo tago
horto wax waa wax farsamo oo qaabilsanaba jirto maxay ahayd isla shaqooyinkan hadda aan hayno tusaale shaqooyinkan waxay u baahan tahay mararka qaar kood fariyamo mararka qaar kood waxay u baahan tahay isla shaqadan laftirkeed ah waxay u baahan tahay maxay ahayd qoraal iyo maxay ahayd garasho kale intay u baahan tahay markii shaqooyinka la intoon ku dul wadno way iska dirtaa oo xoogaa aan garaneyno laakiin shaqada ugu badan oo hayno oo asalka ah waa tan maxamed waxa jirta hadda shaqadan harqaankan aad ku shaqeysanayso hadii hadda uu qaribmo ama wuxuu ka qaribmo dad baa jira wuxuu adiga samaysan karaa dadna waxaa jira macalin u wacayaan oo sameynaya wixii adiga marka qof labadii shaqaba isu garanaya harqaankan aqshadiisa ama qalabka ka maqan ama waxa si ka ah nin fahmayo aa tahan filaha iyo meelaha ugu baahan yihiin iyo waxa ka maqan nin dabiic dacal ba harqaankan kala furaayo oo farsamadiisa fiican u garanaya dacado waa su-aal fiican waa harqaanka wuxuu waa sida maxay aaladaha kale into oo dhaqaaqo oo biraha ah waxna waa hardware waxna waa software wax waa farsamadiisii iyo inaad ku shaqayso waxna waa inaad asagaba ka shaqayso annaga waxaan leenahay farsamayaqaano noo gaar ah oo shaqooyinka hoose noo qabto marka laga tago waxyaalaha fudfudud waxyaalaha fudfudud qof walbo harqaanka in badan kusoo jiri asaga gacantiisa ku qabsado aadna u fahmayo sababtoo ah shay walbo ka halaaba haddii aad oola ordid farsamayaqaan haddii aad ula ordid waqtigaaba dib kaaga dhacayo oo shaqadaaba hakad kaa gelayso waa ku qasbannahay marka waxyaalaha qaarkood si fudud inaan u barano kala fafartid oo aad wax aad si fiican aad shaxdi u fahanto si fiican si fiican si fiican hadda marka harqaanada dhowr nooc ay kaleeyihiin marka hadda kan nooc buu leeyahay dhowr nooc intaan arkay marka ayaga dhan hal tixraac leh may leeyihiin mise waa kala waa kala dugu yihiin ilaan naqshado cusub iyo naqshadihii hore a jiro marka system leemaa loo wada mara hal system leemaa loo wada maraa mise system kale badanoo kala gooni leeyihay daacado waa runta maxay ahayd harqaamada way kala dugan yihiin baahiyaasha aan dareynaa waxaa ka mid ah dalkeena inuusan maanta lahayn maxay sheeye badan oo taya leh harqaamada hadda harqaanka aan hadda ku fadhiya camal waa harqaamo oo sacuudiya xaggiisa naaga yimid oo dalka jabaan iyo jinana lagu soo farsameeyey waxaa dareemaysaa si salbaasho ah inuu nagu soo galay badanaa soomaaliya waxaa la keenaa aaladooyinka suguntada ah waxyaalaha aan tuhmayno ama aan u baahannahay in dib maxay ahayd dib naloo wacyigeliyo wax naloo baro harqaamo fiicanna naloo keeno hay-ado fiicano oo isla waqtigaas dharkaas ku shaqaysto oo na shaqageliyo mishaari naga dhigan waa iskaga baahneen si aan ugu baxno maalin walba inaan bulshaleh hortaagnaano bulshaleh inaan maxay ahayd midkeeda xun iyo midkeeda fiican inaan midba si gaar u raaligelino haddii aan heli lahayn warshadooyin iyo haddii aan heli lahayn maxay ahayd kambaniyaal waaweyn oo ku shaqaysto designka dharka iyo samayntiisa ku shaqaysto waan jeclaan lahayn waan la shaqayn lahayn tababar yaroo u baahannahay in naloo dhammaystiro lana shaqageliyo mishaari nalaaga dhigo waqti aan galno waqti aan ka baxno sida maxay shaqooyinkan kale kambaniga ay yihiin inaan noqono waan jeclaan lahayn hadda marka shaqadan hadda aad aahaysid harqaankan haddaan dib ugu soo noqdo shaqooyin kale ataqaanamajirta oo harqaanka aan ahayn oo shaqooyin kale ah oo farsamada leh ku saabsan ama harqaankan shaqadiisa tan shaqadan bisan garanaya leedahay maya daacadow waa su-aal fiican way jirtaa shaqooyin kale inta hore aan ugu soo shaqeeyey ama aan garanayo hadda waa sida aan ku sheegay shaqooyinka waddanka khaasatan maxay ahayd meesha aan ku noolnahay hirshabeelle khaasatan magaalada caasimadda hirshabeelle ee johar shaqooyinkeedoo dhan waxay iska noqdeen kalaan mar labaadaan leeyahay mar saddexaadaan leeyahay waxaa lagu bixiyaa maxaad taqaanaa maxaad garanayay maaha waxaa wax lagu bixiyaa yaad tahay inteesa ka timid yaase ku yaqaanaa marka shaqooyinkan waxaan u door bidnay si aan bulshadana u badbaadino nafteenana u badbaadino reeraheennana aan u badbaadino aan waxaan u samaysanay shaqooyinkan brevetka ah gaarka loo leeyahay maxay ahayd annaga nagu xiran haddaan jirana way nala jiran tahay haddaan caafimaad qabnana way nala caafimaad qabnawax lagugu kontaroolaya maaha waa shaqooyin qaas noo ah waxaan ku door bidnay inaan bulshadana wax ugu tarno nafteennana wax ugu tarno intii aan u shalay lahayn isla waqtigaas shaqooyinkan kale into oo dadkan kale into xoogaa majoritiga ah ay gacanta ku dhigeen oy kaligood leh ay maamulaan
نين والبوا شخصي جيس هذا كان هدوء أو أما عدد كبدلي سيد وح أما حاجة معمول وحرقان ليذي أوي حرقان لوقي بناي وقلب كان لوقي بإلكتروني كان وح له وح ليرة ده مجرى ما إنه بجيب كيس وسكدي برا واجرتا حوا وح وح لقيه نقصود الدعاء ننكاس هو إسكدرتا هذا وح كي كان ويجرتا لكن مرة بعدهم كوجي علينا وحنجعلها إن بلشدهن إفهنتي وح صوت نوا وح لجو قيبيو majority groups كان لو قيبيو لجون قيبي كلام كلجر عن كلر لجو قيبيو بدنا شقذا نوح آدي آد وجو شقيستو وح إن لجو يدينا مودن dad ka minority ga marka aan ku leeyahay waxaan diida Soomaali way istaqaana way isgaranay way isfahmay wax walba in la cadeeyo maahan walaal kale inta qalbigoodana waan dhora minority waxaan ula jeeda dadka un hadda shaqooyinka lagu leeydo oo mar walba oo xagooda aan oo laga sii janjeero iskaga shaqeysta shaqooyinkaas aan ka waran guudiyo hadda cabir kan qofka xaq marku taagan yahay cabirkiisa wuxuu qaata darka inta inta mitro yahay ma kor ma gudan kartaa ila intaas shaqada haysay mise qofkan waa inaad kan ku cabirtaa ama qofka halkan duu jira meeqa mitran ahay ya cabir indhaha ma cabir si fiican shaqooyinka waxay shaqo walba waxay leedahay qofkiisu wuxuu ku noqdaa muddo kadib experience uu ku noqdaa oo qof aad iyo aad oo maxay khibrad ugu leh oo muddada aan hadda ku jiro waa way keenay qofkii in maxay ahayd indhaha aan ka sheegno saas u tahay waxaan door bidna haddana qofkii inaan cabirno si aan shakiga ugu tagno hadda aniga meeqa mitir aan noqon karaa hadday cabirtay adoon mitir qaadin adoon hadda mitir qaadin aniga meeqa mitir aan noqon karaa waxaan jeclaan ana aad gabrantaan waslooda gaawanahay hawaay wariyeyno waxa aad iyo aad u jeclaan lahaa saaki xogaa inaan ba ka shaqeysto isku joog oo top ah aan ku talo hadda cabirkan cabirki hadda aad iyo aad cabirin aniga intan aan ahay bal qiyaas wallahi hadda isbaalahaagu waa 18 sida hadda ii muuqato hadii xogaa ku sanaanta aadan ugu sireynin dhirirkaagana waa 27 gacanta sidoo kale waa 22 hadii aan ku cabirana in intaas keenaysan jecla hadii ay noqowaysano isku joog oo waxa ugu leedahay lacag laan oo hadda ku tola way armaad kor lay cabirta leh armaad kor ya cabirta waa laga yaabaa masha Allah maxay ahayd waxa taa wariye aan jecelnahay waqti walba inaan kula shaqeynana waan jecelnahay masuulow hadda gunaankii gabagoodii barnaamijkan soo gaarnay todobaadlaha ee farsamada maxamed hadda daawadayaasha ku dhageysanaya maxaad u soo jeedinaysaa hadda waad leedahay wadankan ha looga xamaashto ha looga shaqeysto farsamadan qof walba ha soo galo ee si ardada aad doonaysaa inaad wax aad bartid bal maxaad soo jeedinaysaa ugu dambeyn daacdo adiga iyo waa aad iyo aad idinku mahadcelinayna adiga iyo TV-gaaga City Somali TV waa su'aal fiican waxaan leeyahay dadka aan la hadlay waa dad laba nooc ah dadna waa majority groups dadna waa minority groups runta marka la sheegana wax badan ah hagaagayo waxaan leeyahay niminkiinan madaxweynta ah Ilaahay maamulka iyo garashada uu u dhiibay maxay hantidana gacanta ku haysto dad badan oo tawaalaysana jirto oo maanta shaqooyin u baahan aad wax tari kartaan idinku aanan wax siinin hadii aad shaqo u yeeshaan idinkana ka faa'iideysataan ayagana u faa'iideysaan ama dadka kaleento oo minority-ga oo ayagana qalbiga xoogaa iska jibi qaasatan dhalinyarta hirshadeena waxaan leeyahay nimayuhu waxay ka soo bilaa shay walba wuxuu ka bilaawdaa eber uu ka bilaawdaa kadib uu hal tagaa kadib uu kun tagaa waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad ha quusanina wada dadaalkii aad ugu jirtiin dadaalkii aad ugu jirtiin nolosha waxaan leeyahay maxay ahayd wax walba waxa aad iyo aad u jeclaystay inaan qaato maama maxay ahayd oo carbeed qofka hadduu hor istaago buur uu yiraahdo dhaqaaq buurte uu dhaqaajin karaa oo maxay ahayd hadii ay run ka tahay tusaale buurta waa dhagax isu tagay oo yaryar dhagax walba haddaad dhinac ka fujisid marka dambe buurto dhan way dhaqaaqi waxaan leeyahay marka dhalinyarta niyi jabsan oo leh fursadooyinkii shaqo way dhammaadeen mayo way banaan yihiin wayna badan yihiin idinkayna idinku xiran yihiin ummadda iyo dalka iyo dadka iyo dunyadaba waxaa bedelo ashkaas go'aan leh go'aan yeeshta imaxa isdhiirigeliya gacanta isqabta si wadar ah wax u qabsada dadaala waad guulaysanaysaan insha allah su-aasha
qasatan ee si gaar ahna waxaan oo la hadlaa ee kooxdiina wariyasha qasatan ee wariyashan gaarka ah oo sida gaarka ah u jeclahay ee bahda City Somali TV oo aad iyo aad ee maxaa si gaar ah si guud ee si muuqata ee si qarsoon ugu bixiso wacyi gelinta dhalinyarada ee adeegyo badan ugu bixiso aadna ugu dadaasho ee fikir iyo rajo aad leedihiin oo weyn oo nasoo gaaro waqti walba jiro ilaahay ha idin rumeeyo ee bulshada ee wacyigelinta aad ku haysiin aad u sii wada waxaana rajaynayaa isbeddel muuqda inuu shanta sano oo soo socdo ka dhici doono hir shabeello haddii sida hadda aad ku sii wadiin aad sii wadaan oo midka fikirka wanaagsan hayo uu gaarsiiyo midka maxay ahayd isla waqtigaas oo maxay ahayd iska quustay uu gaarsiiyo fikirka wanaagsan inuu isbeddel cad dhici doono aan rajaynaa waxaan leeyahay hala dadaalo bulsho wax wada qaybsataa wax isu tarto bulsho iswacyigeliso wax isu tarta aan noqono insha allah ugu dambeen maxaa soo jeedinaya ugu dambeentii ugu dambeen waxaan ku dadka ku daawanayaa maxaa soo jeedinaysa ugu dambeen ugu dambeen waxaan u mahad celinayaa maxay ahayd City Somali TV dadka i daawanayana waxaan leeyahay mahadsanidiin waxaa kaloon leeyahay kolay un waxaad tihiin bulsho weyntii soomaaliyeed waad fahmaysaan luqadda iyo hadalka aan ku hadlayo waad dareemaysaan gobolka fursadooyinka badan ee ka banaan iyo xaaladda uu hadda taagan yahay dadka uu filaayo iyo dadka uu hadda sugaayo waa idinka waxaan leeyahay dhalinyarta ha loo sameeyey shaqooyin si fursada shaqo la-aanta ay u yaraato bulsho wax soo saar lehna aan u noqono gacanta hala qabto gaar ahaan bahweynta reer hirshabeelle daawayaasha waxay kaa sugayaan cabirkii ama adiga aad sheegtay in ay cabirta lagaa sugayo daawayaasha cabirkay kaa sugayaan daacado aad tilmaantay inuu mid sax yahay iyo waa sidaan u ballanqaaday waa sidaan u ballanqaaday cabirkaas haddii aad noqon weysidna waxaa igu leedahay insha allah hal joogaad igu leedahay waa kaa oo waa guulaystay isbaalahaygii waa 18 gacanta waxaan kugu sheegay 22 waa bulshooyinta inay i daawanaysaan rajayna waa 22 gacankaagiiee dhirirkaagana waa iska 27 oo waa shaatiyaasha hadda la jecelyahay waa 27 fiida dheeraa jeceshiin dhalinyartii oo waxaad tihiin hadda ugu labiska badan dhexdana waa iska 10 waa kaa guulaystay wariye insha allah ilaaha ku kaalo adi i bahdaada City Somali TV waa tahay barnaamijkii oo idinkaga imaanayay toddobaadlaha ahaa ee farsamada oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe telefishinka City uu ku leeyahay Jowhar waanageynta barnaamijka waxaa maanta marti igu ahaa al-ustaad ama farsamayaqaan maxamed deeq oo ku magaca dheer daacad dhankananeesta mid baan kana wadanahay barnaamijkan midkiisi xiga waxaan idin leenahay daawadayaal annagoo wada duuban barnaamijkan kiisi xiga toddobaadka dambe ayaa noo ballan ah sidaxaan idin leenahay isma dhaafna sidaa iyo nabadgelyo.